هل كان وذا أوس ميدوسو وذا وركي وقدم بييجي معاد كلا سعة القرشة مداحته هذا الصومالي حلقان كسر عن يق وحال الدياريو والقدي حرالك لو جح يو بن لها تليها عيدا كحوق قدلكا الصومالي جنرال أذوائي يوسف راجي إيه تليها عيدا اي كبليسكا جوه حلقان كجرف villa الصومالي أيا نيجي اي دونا وحقان وكيلنا وعن كلون ضاودي دا الدينيس و قد بين دونا بره ما عنك الصومالي حلق بعد هذا كل من كراس تود أي جريودين قوة يضل عانك وان كراس تود دبلو علي oo hadda la qorshaynaya in mar kale doorashadoodu ay dhacdo axmed madoobese waxa uu diiddan yahay in arrintan ay maamusho xaliimoyaray waxaana uu soo jeedinaya in markaasi xaliimoyarey meesha laga saaro maxay tahay waxa uu ka cararayo axmed madoobe waannu eegi doonnaa حلي كراس كم دا قوة بارلمان كالصماليا جبلان اي كم قيهين او كم دا كرسيقا او هريء وصبحي رئيس الوزراء الصماليا حمزة عبد بر ينوانو اي قدونا وعن كلون داود ديال المقال كان دين كوكو هاي ناسو لان او مركلا فرين هان جبادا او درتي معارض كدي مركي اي صوصارين ور مركاس اي وهان موسى بيحي عبد اي حكومة ديسا ورقاس ايان داوة ديال كان كوفا فاين دونا اي مركلا aan ku bilaabee warar lagu kalsoonaan karo oo aannu helnay waxa ay sheegayaan in guux siyaasadeed oo baaxadlehi uu ka jiro xarunta dalka looga arrimiyo ee fillas soomaaliya kaas oo ku saabsan in laga yaabo xilliyada soo socda xilka kaadis in lagu sameeyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska soomaaliyeed ilo wareedyo oo aannu ka soo xiganay xogtan kuna sugan madaxtooyada soomaaliya ايا وحاي حقي <applause> جنيان ان سيحيي دكريتا دا مقعابي دا تلياش <applause> عصب حلي لما قعابي هبين كور ام هبين كي حليبة تليا عيدا كبدا سوماليات صوماليات او لو مقعابي سرقال مركاسي كاترسان كوة وبركة <applause> ودن كأريتريا دوانا لفلا يدل كاس والجمعة عبد مبارك وحان أو حل كاس تليه تلي يوري أو سو كسر جدة وعبد حميد درة ديجرنا ده بنتلان مبارك أو بدلين الصومال لأن أي مر كاس جدا جدة إس بدل كلا كهوكا مين يبوليسكا ايا سيد أكد جان إن جنرال أدوى يوسف راجع جنرال عبد حسن محمد حجار أو صاحب الله هذا ولدي النبات إن بركي سلاشقينيين. dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud balse hadda la gaaray wakhtigii shaqada laga joojin lahaa taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa la filaya in loo magacaabo sargaal ka soo jeeda dhanka deegaanada buntland sida xoogaha gaarka ee aanu helayno ay sheegayaan horayna markaas uga soo mid noqday ciidanka kumaandooska danab iyadoo markaasi tal ahaan siciidani uu wax markaasi ku lahaa in shakhsigaasi lasoo magacaabo تلسك عيدا كبوليس كصوماليات أو جنرال حجار أو بشر البنت كسوجيدا لقى قاضي أنا حكت وحي شيء جسا إن لو وذو قف كسوجيدا ديجا أنا هن كونفرج البيت صوماليا كاس أو هذا قيبك مشروع قريد عيدا مدى الصوماليا إمر كاس لقى قريو وجدها الصومالية أو القرآن يان دول مصر يسدوا إيه كل الامارات كعربتا وحنا عيدا كاسلاجة كحين يا مقدشو سدوا كله إيه تليا عيدا كلوكتا تليا جورجور ايه أبن دولا عيدا كحوج دلك الصومالية ايه لما بوجيه دون حلك قادس أو إسلو وريت دم رحون حسن شيخ محمود كسبع دون تعفيس كيسلوجوم جعابي دونا شخصيات كلو دونا لما أجا الا لما لما أوجان كرلا يهده حكتن حلق <applause> رسم جاه أي مركز بره برشطة الأجوفة فيندون <applause> وحاسر اللي هي وأي بس هذا المركز يسيجوا جوجان دتك يصير وين ولا شك يجري فرماجو أو يجو سوين وين مركزو أو عن جنب أو جري fikirkii maamulkaasi oou ka mid ahaana sidoo kalee cabdi xasan maxamed xijaar oo dhowr jeer isaguo isku dayay inuu difaaco wakhti kordhintii uu samaystay maxamed cabdulaahi farmaajo laakiin markii dambe ay ka hortageen ciidankii deegaanka ee badbaado qaran la baxay wixii ku soo kordha xogta iyo weliba guuxa ka soconaya villa soomaaliyana wararkeenna kale ayaad ku heli doontaan guddiga joogtada ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ka doodaya buuxinta kuraasta golaha baarlamaanka koob iyo tobanaad ee xilligan ka bannan golaha shacabka waxaana isku hayaan soo saaridda qaraar guddiga markaasi ka yimaada guddoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda soomaaliya sheekh aadan moxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa ku doodaya in qabashada doorashada kuraasta bannaan ee golaha baarlamaanku ay tahay in lagu soo doorto deegaan doorashadooda ayna doortaan boqol iyo kow qof iyadoo ay shaqadaasi qabanayaan maamul goboleedyada xafiiska ra'iisul wasaaraha oo leh korjoogtaynta iyo sidoo kale waxaa arrintan ay timid soo jeediin ama ay ku timid soo jeedin ka timid madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud aadan madoobe ayaa ku doodaya in la kala diro guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyadoona sidoo kale arrintan la leeyahay axmed madoobe qudhiisu aad ayuu u danaynayaa in markaas meesha laga saaro guddiga ay hoggaaminayso xali mayaray wallow aan la ogeen xogta ku jirta arrintan waxaa jira kuraas badan oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo iyagu kala yaal galmudug hirshabeelle iyo jubbaland in markaasi ay ka maqan yihiin golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxaana kuraastaasi ka mid ah kuraasta markaasi ay faaruujiyeen ama kursigii loo diiday fahad yaasiin xaaji daahir agaasimihii hore ee nisa iyo kursigii uu ka tegey mahad maxameda salaad agaasimaha hadda ihadda nabad sugidda ee soomaaliya

oo iyagu sannad barkiis xilligan aannu jirin kuraastaas shakhsiyaada ku matela beelaha xaqa u leh maadaama xildhibaanadu qaabbeeleed markaas looga soo xulay deegaanada ay ku matalaan golaha shacabka ugu dambaynna daawadayaal haddii aannu eegno taliska booliska maamulka somaalilan ayaa waxa uu u gooddiyey ama ugu goodiyey shacabku inay foodda isdari doonaan ciidamada haddii ay sameeyaan isku soo baxayo ay ku taageerayaan xisbiyada mucaaridka maxamed aadan sakhari dabagale taliyaha booliska maamulka somaalilan oo war fideenka kula hadlaya hargaysa ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin bannaanbaxyo ka dhaca deegaanada somaalilan waxa uu markaas cod dheer ugu baaqay dadweynaha inay iska wataan nolol maalmeedkooda caadiga islamarkaana aysan la kala safan dhinacyada isku haya siyaasadda booliisku waxa iskahorimaadyadan qof kasta oo markaasi sharcidarro ka shaqeeya waxaay iska hor yimaadaan anihahdi qof kasta oo sharci darro ka shaqeeyay ayuu yidhi sakadhi qof kasta oo rabshado sameeya sidaasi daraaddeed muwaadin gurigaaga joog kuna garab istaag booliska amniga iyo weliba xasiloonnida ayuu yidhi sidoo kale waxaa laga soo xigtay inuu markaasi yidhi cid kasta oo aan ku lug lahayn wax rabshado ah in markaasi dhibaato aysan gaadsiin doonin booliska waxaa uu ilaaliyaa amniga iyo xasiloonnida waxaana uu ka hortagaa rabshadaha ayuu sidoo kale yidhi dabagale oo muujiyey in heegan buuxo la geliya dhammaan qaybaha ciidamada maamulka somaalilan arrintan ayaa waxay maanaysaa xilli xisbiyada mucaaradka ucid iyo waddani ay si wada jirah ugu dhawaaqeen inaysan aqoonsanayn madaxweyne muuse biixi cabdi iyo xukuumaddiisa balse maamulka uu ka jawaabay waxa uu go'aankaas ku tilmaamay ayaan darro weyn mucaaradka somaalilan ayaa doonaya qabashada doorashada halka madaxweyne muuse biixi cabdi lagu eedaynayo markaas inuu doonayo wakhti kororsi inuu samaysto iyagoo hadda mucaaradku ay markaan muujinayaan inay diyaarin doonaan bannaanbaxyo ka waaweyn kuwii kal hore ka dhacay deegaanada maamulkaasi cilooga soo hor jeeday wakhti kordhinta markaas uu damaacinayo madaxweynaha somaalilan muuse biixi